maamul tirsanaya in dawladdi Soomaali ay dib ka gashay madaxda hadda joogtana ay qirsan yihiin oo madaxweynaha federaalka madaxweyne Xasan Sheekh maalinka soo la taagan yahay in dib loo geysto ay ka go'anayaan in maanta kooxo oo xaq jira lala mid dhigo taas macnaheedu waxa waa sida al shabaab aan ula dagaalamayna idin la dagaalamayna wixii laga rabay dawladda federaalka ee ahay odaynimo iyo wada xajood iyo wada hadal iyo hadii xataa koox kamida ay dib galaan ama maamul kamida inay iyagu isku dayaan inay iyagu dhimranaa oo ay garbaha jilciyaan inay garbaha adkeynayaan meesha ka muuqata intaba shaqabta awooda loo adeegsana hadii la yiraa waxa ka dhalan kara horaa loo soo arkay marka Soomaaliland hadda 30 sano ka badan dib ay qabto u maqan hadda dawladda federaalku aan ognahay xaalkeeda iyo dalku sidoo yahay iyo hadii ay hadda ay xub siibato awood aysan lahayn inay isku daydo inay sameeyso waxa uu sii cakirmaya kala qaybsanaanta iyo inaan wiliil geed leeso imaanin madaxweynaha la taliyaal fara badan iyo dad badan oo uu sameystay laakiin ma garanayo waxa ay kala taliyaan maalin walba khatar ay geliyaan meel boholahay ay lagu rida kamana joogsado asagane ma asagan talada ogoleyn ma iyaga tala khaldan siiya marka qodobada kale aad fiirisid waxa ka muuqata adeeg oo dawladda federaalka xaggeeda ka imaanaayo salaamu alayhi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka falanqeynta todobaadka ee Risaala TV barnaamijka falanqeynta todobaadka ee Risaala TV sabab walba xiliidan oo kale ayaad ka daawataan Risaala TV waxaana markaas ku soo qaadanaa in qodobadii ugu dambeeyay ee dhacdooyinkii aadka loo hadalhayay ee gudaha dalka Soomaaliya todobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa maanta qamista todobaadkan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasii ansixiyeen qaraarka qataraha amniga qaranka kaasoo markaasii la sheegay in uu gooni u yahay gooni u goosadka Soomaaliland todobaadkan barnaamijka qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa maxamed abduhab ayaa barnaamijka inta badan si aad la socoteen daawadayaal ilaa falanqeeya isla markaana igala qayb qaata mar kale ayaa soo dhaweynaya waxaan leeyahay su'aasha ugu horeysa ee todobaadkan ayaa waxa ay markaas tahay golaha wasiirada Soomaaliya wuxuu qamistii markaasi ansee ama meelmariyay qaraar goon ugoosiga u aqoonsaday qatar amniga qaranka markaasi Soomaali ah hadaba go'aankaasi sidee loo fasiri karaa maxaasa waqtigan ku soo beegay bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan is leeyahay qaraarkaas waxa loo fasiri karaa oo hadda xaaladda taagan marka la fiiriyo inuu ka dhan yahay Soomaaliland marka qodobada kale dhowr qodob la soo saaray qodobka oo danta laga lahaayo oo hadda ujeedadu ay ahayd waxa muuqata inay ay tahay qodobkan goonistooda goosadka iyo argagixisada isku mid laga dhigaayo marka aan qodobadii wax yar dadweynaha uga taabto waxa ugu horreeyay 8 qodob ay ahaayeen argagixisada inay waxyaalaha amniga qaranka qatarta ku ayna argagixisada ku ka tahay goosadka na uu qayb ka yahay sidoo kale dowlad nugeelka waxay ugu magacaabeen iyo xuduudaha baylahada waxay ku magacaabeen iyo faragelinta shisheeye iyo isbeddelka cimilada iyo khataraha tiknoolajiyadda iyo khataraha bulshada marka qodobada qaar lama fahmi karo waa macnaha fasir ay u baahan yihiin laakiin qodobka koowaad iyo labaad marka sidaas la isugu xiro waa xilliga ay ku soo beegantay iyo habka loo dhigay waxay aad halis ugu tahay waddanka xaaladiisa marka la fiiriyo marka waxaan is leeyahay xilligan waxa ku soo beegay waxay muujinaya inay tahay maadaama Soomaaliland iyo dawladda federaalka khilaaf weyn uu ka dhaxeeyo kuna saabsan in Soomaaliland ay marti gelisay dawladda Itoobiya oo ay MOU la gashay marka waxaa la dhihi karaa waxa ku soo beega waa uu khilaafkii u dhaxeeyay dawladda federaalka iyo Soomaaliland oo basiin lagu sii shubaayo marka waxaana muuqata in la taliyaal aan waxa ka dhalan kale ogeyn ama dad aan waxa ka dhalan kale waxaan ogeyn ay ku riixeen madaxweynaha iyo tiimkiisa marka waxaan is leeyahay inay xilliga ay ku soo beegantay iyo in al-shabaab iyo la isku xiro gooni goosadka oo hadda meesha waxa loola jeedo waa uun Soomaaliland inay halis tahay.
وايه محاس سامل اه او كردن لنكرا ان سومالي لان اه مامولك كليا كودا واقعي ان مركاس وغوني وغوستي سومالي انتا دكالي ونقضو متها لسكو اه امني قرنكا لالا بيد اه كوحدة الشباب والله وحوينا كردن لنكرا محايا لي سومالي لان يدولد فدرالكا وضحادة لاو سعودي وليبا امو يوغو اتوبيا الى ساحة سومالي لان مالين كهرا اي هشيس اي وضاقالين marka waxa ka dhala kara waxay yihiin in khilaafkii u dhaxay Soomaaliland iyo dawladda federaalka uu sii adkaado meel halisana uu gaaro tusaale waxyaalaha oo aad ka khatarta u ah oo dawladda federaalkana ay halis ku gelisay in ay Soomaaliland iyo Al-Shabaab la mid dhigto waaye waxay la Al-Shabaab waa la yaqaan waxay u dagaalamayaan qaabka u dagaalamaya iyo khatartooda waa la yaqaan marka in maamul tirsanaya in dawladdi Soomaali ay dib ka gashay madaxda hadda joogtana ay qirsan yihiin oo madaxweynaha federaalka madaxweyne Xasan Sheekh maalinka soo la taagan yahay in dib loo geysto ay ka go'anayaan in maanta kooxo oo xaq jira lala mid dhigo taas macnaheedu waxa waa sida Al-Shabaab aan ula dagaalamayna idin la dagaalamayna warka marka la soo koobo waxay sida Al-Shabaab aan ula dagaalamayna idin la dagaalamayna taasna dalkay khatar gali karta wixii dawladda federaalka looga bartay ama laga rabo maaha dawladda federaalka waxa laga rabaa oo laga rabay inay wada hadal cid kasto oo wax kala dhaxeeyaan oo ay isku haystaan maamul ama tabasho qabta inay wada hadal iyo wada xajood Al-Shabaabka naftirkooda ay wada xajood ugu baaqdaa haday diyaar u yihiin marka in maamul waxa uu tirsanaa ay yihiin in lagu xad gudbay in maanta Al-Shabaab la mid dhigo waxay keeni kartaa inay ayagana sii fogaadaan dawladdina ay sii fogaato gacanka hadalna uu meeshaas ka dhasho oo weliba hadda marmarsiyada ay sameysan karaan waxaa ka mid ah Soomaaliland khaatumo soo liisanaaga hadda dawladda federaalka ay maamushaho qayb ka soo noqday marka halkaas in ciidamo iyo wax lagu abaabulo hadhow ay u adeegsadaan inay isku dhaxta oo federaalka iyo dawladda iyo Soomaaliland maamulka Soomaaliland meeshaas uu ka abuurmaa dhici karto hadda khaatuma la dhahayay ay federaal noqoto marka in lala mid dhigo Soomaaliland Al-Shabaab waxaan isleeyahay waxay khatar ay ku noqonay jiritaanka waliba dawladda federaalka ay halis ku tahay iyo wixii laga rabay waxaan isleeyahay madaxweynaha la taliyaal fara badan iyo dad badan uu sameystay laakiin ma garanayo waxa ay kala taliyaan maalin walba khatar ay geliyaan meel boholahay ay lagu ridaa kamana joogsado asagane ma asagan talada ogoleen ma iyagaa tala khaldan siiya marka hadda marka la fiiriyo inta muddada uu jooga arrimaha amniga dhankiisa wixii ka dhacay oo khaladaadka faraha badnay ahay tiimka amniga madaxweynaha mas-uulka uu ahaa iska leh marka meeshii la rabay inay ka hor istaago ama mar hadday dhaca marka aan loo laaban maalin kasto khalad la sii gulaa marka ma garanayo meesha ka imaanay marka waxaan isleeyahay khatar weyn ka dhala karta Soomaaliland iyo Soomaaliya marka la fiiriyo in Al-Shabaab la mid dhigay Soomaaliya waliba waxa meeshaas ka muuqata marka qodobada kale aad fiirisid waxa ka muuqata adeeg oo dawladda federaalka xageeda ka imaanay maxay yelay dawlad nugeelka ah khatar marka lagu leeyahay tiknoolojiyada khatar marka lagu leeyahay shacabka bulshada dhexdeeda waxa ay sameynayaan baraha bulshada waxa sa khatar marka lagu leeyahay macnaa waxaas wax oo caburin iyo in awood loo sheegto dadka iyo bulshada iyo maamulka tilmaamaya ka muuqdo marka waxyaalaha lagu xamanayay oo ahay in ay rabaan in gacan ay dad waxa dhan ay caburiyaan ama awood ay u sheegtaan dawladda federaalka maalmahan lagu eedeynaya mararka qaar markaad fiiriso go'aanada la gaaraha a ka muuqanaya sida xataa in ciidanka militariga talis iyo badan loo yeelo madaxweynihii la wada hooskay dhammaantiis waxaas oo dhan waxay tilmaamayaan adeeg aan dawladda federaalka looga baranin ama maamulka markaas federaalka jooga aan looga baranin gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh oo mar walba ku ololay jiray maamul kasta ama qof kasta oo dadkiisa ama dawladdiisa ka carara ama ka gadooda waxaa dhibkaas ku sababay dawladda markaas ama dadka markaas talinaya sidoo kale kuma rabay leedahay madaxweynaha ereydiisa ka mid ahay waxaa soo dhan marka go'aanada hadda uu gaarayo ama maamulkiisa uu gaaraa la fiiriyo waxay beeninayaan hadalkiisa ahay in
مامل كمركز جوجو وصندتك سيد دينين وصي عرب سين وصنيني عدو مجن قلان وصنكو قصبين أو أستقل لمعامل ما دام اي اسكحيقان انتكالي مركا وحا إسلاي هاي وحي لغرب دولة فدرالك اي هاي او داي نيمو ايو ودا حاجود ايو ودا هادل اي هدي حتى كوح كميدا اي ديب قلان اما مامل كميدا انا ايوغو سكودا انا ايوغو نمرنا اي قربها جلعيان انا اي قربها اتكينا انا ماشي كموقت وأجرت أركتي ذا محاح حق الدون قرار كان. رنتي وحا حق الدون هذا سومالي لأن واك جدود دبعا أول جدود سنة جدود ذكر لنا يا مركا سيدوك على قدر بدا أو لصوص عري أو قرار كان كجرون خاص هين حتى نفس الكودا وحلقي أبا إن سكر له أديك سيدو ده أوتر بقى معيدا كي مركا قار واحد ذي مال دهين ولا جف إيد استهل جف إيد استو اسكود عيو إيو حتى إن ده لو حد جد بقى حرية دي صحافة ده إيه حرية دي هذا الكبلوشة ده إيه مركب بلوشة ده تكنولوجيا ده إيه برها بلوشة ده إيه مركب لقاه الله واحد بدن وقيح ده بحنا جرا أما شروع بحنا يدون شروع لسمن هدي قرار على سوسة على السكيرة عن قيحنين هدو واحد يعكرت إن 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 فالعلين أي كتم هذا مركب قرار كان مركب سومالي لأن لا فيريو فال أو فالعلم بدنا كإما دونتا أما هالس كإما دونتا ما هي لي إن الشباب لا نمد بيجو وحي خطر كنت هاي معناها هو ده هذا الكي يو إن حتى مال أون لسوي ما دو أو حال مستور الجاردي سيء أتكينه مركا وحكى ده لك رأي إن فالعلم هي كتما دو وهي هي قدام بنتي مكون وقتها إن دولة ده مدحيل حتى الشير قاعد تجد قلدن أو حالات ده وسي درك رتا مصة ويكون صحن تا قرار كان ولا رنتي أنا جو حاي مو قط مدحينها يتم قيسو إنه جد كأي حد قادين أما قطب بدن أي صوص عارين كارهان قطب كاس إنه جد خلدن أو ولي بحالس كلي كرا مدن ما ده حد ودفاع إن اللي هو يكدو ده إني دفاع عيان حتى إنه حالس كلي كرا أنا جو أركا محي لي ولا أركي أود معناها عتة بشقب تأود اللي أديك سنة هدي ليرة وحكر ده لك رهورا لو صو أركي مركا سومالي لأنه حد صدم سنة كبدن dib ay qabto u maqan hada dawladda federaalku aan ognahay xaalkeeda iyo dalku sidoo yahay iyo hadii ay hada ay xub siibato awood aysan lahayn inay isku daydo inay sameeyso waxa uu si cakirmaayo kala qaybsanaanta iyo inaan wiliil geed leeso imaanin oo ay si fogaato in loo sii maada si cakirmaayo marka sidaadaba hadii aad qof tabasho qaba ama koox tabasho qabta aad raadinaysid oo waxa isku khilaafsan tiin kaliya ay yihiin tabasho wasay qabiy laakin aysan maamulka ahayn waxa la rabaa in سن نبدون دون كهذا وكجد بحوق إن وحلو كيل كرن ولا جد علي إسرائيل وود كب يهود يومريكن كوس كاشنا يا دلنيارية رو مقاومة فلسطين أعتبر الله مركا سيدا دبا إن وده هذا يود حاجود يولا التنم وحكة ونكسن مره مركا حسن لا هاي مدحين حسن شيخ تلابوين كود الدنبي أو هذا كان ود الدنبي أو قاعدة يعني وحي دكا أما بلشدة أما ما ملدة الشك جلينا يعني وحي الشلي فدرال كلوس ميو أحي ما مل دحى أو سيد الشلا دعدي مركز دولة دي دحى بربورين يسوي أو دلك بربورين يسوي كدولة يسمي لها قار وحد دعيو قال إن يسند دعين أو ما مل قصص ما مل أو يش دولة دحى أنا يسوي هاي يسوي هاي هاي إن يمشي كبح يعني أي ربان ما مل دحى أو حقل أو أود أديك سدا أو وحي awoodi la rabaa awood ka badan awoogsada inay macnaha ka shaqeynayaan marka afiirisid ciidanka kala hada sida loo sameeyay talisidiisa waxa laga soo qaatay turkigana ciidankiisa marka la bedelayo talisada noocaas laga dhigay markii afgambiga uu dhicisoobay ay ahayd marka madaxweynaha wuxuu rabay si aan afgambi dambe u dhicin in asaga wax walba ay hoos imaadeen laakiin Soomaaliya wadan oo hada afgambi looga cabsanaayo maaha ciidamadiisu maba dhisnaba marka in laga meesha salka soo qaato ee madaxweynuhu wax walba hoos geeyo oo inta kale iska noqoto magacyeel waxay meesha ay muujinayaan in la rabo awooda in hal meel la soo keeno qodobada hadda la soo saaray ayagana waxay muujinayaan in xaalad masturki iyo wada hadalkii ay xoogaa meesha ka baxayaan oo awooda adeegsanayna ha soo baxayso marka waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisa wixii laga filayo oo shala marka la doorinayo shacabku ka filayeen waxay ahayd in oday oo noqdo oo odayeeyo hadii ay tahay dastuurku wax laga bedelo hadii ay tahay doorasho la qabana hadii ay tahay waxyaalahan kale oo hadda socda in oday dadka isu keena ray goor dhigista ku amal fala oo noqdo laakiin laga ma filin inuu yira aniga la doortay wax walba ana sameynay cidan ugu hibeysanay malaha taas laga ma filin marka waxaan isleeyahay wadada hadda ay ku socdaan
dowladda madaxweyne xasan sheekh iyo tiimkiisu wada khaldan waayay gaar ahaan qodobada la soo saaray maamulka Soomaaliland iyo maamulada laga yaabo inay caroodaan ku tilmaamaya inay la mid yihiin al shabaab waa wax khatar gali kara wada ay ahayd in la qaadan ma ahayn marka waxaan leeyahay inay u baahan yihiin inay ka fiirsadaan waxyaalaha noocaas way hay aad u mahadsan tahay in daawadayaal intaas ayaan toddobaadkan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii falqeynta toddobaadka oo kaga hadalnay qaraarka markaasi ee ansixiyeena in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya qamistii toddobaadkan kaasoo ku aadanaa in markaasi qataraha abniga qaranka ee qaraar la xiriirinayo oo markaasi ila falqeyni maxamed abduhab abdullahi dhamaanteen anoo isku duwan daawadayaal waxa leenahay sida iyo nabadgelyo wixii barnaamijkan aragtidiinana qaybta hoose commentiga ayaad nagu wadaagi kartaan dhamaantii waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo.